agaasimaha guud ee banka somaliland axmed xasan carwo oo maalmihii ugu dambeeyey kormeero shaqo ku maraya bangiyada dalka ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada boorem ee xarunta gobolka awdal isagoona u kuurgalay hanaanka shaqo ee bangiga dhexe ee magaalada waxaana uu kulamaysi xog wareysi ula qaatay shaqaalaha bangiga intaasi kadibna waxa uu saxaafadda uga warbixiyey ujeedada socdaalkiisa uu ku yimid magaalada boorama safarkayga anigu waan isqaybinay aniyo guddoomiyuhu guddoomiyuhu wuxuu tegey berbera ilaa lascaanood ilaa ciragaabo iyo caynaba intaa bari aniguna waxaan qaatay saddex dan galbeedka ka waxaan joognaa laantii boorame ee bangiga dhexe halkaasuu shaqo u yimay aniga iyo tiim aan wato waxaana nagu nimay waxa weeye inaan miisaaniyaddii diyaar gareyno sanadka 2019 iyo qiimeyn aanu qiimeynayno hawsha ka dhacday meesha tan iyo miisaaniyaddii horey jirtay wixii ka dhiman iyo wixii aanu ku daraynaba inaanu qiimeyno kala hore wixii aan ugu talagalay say u baxday iyo siday u soo gashay iyo tii soo socda sanadka soo socdaba si aan ugu samayno iyo qiime lagu aanu ku qiimeyno shaqaalaha wixii u baahan in promotion la siiyo la dalacsiiyo wixii u baahan tababar wixii arrimaha noocaas ayaa horta anugu nimi oon laamahan galbeedka aan mari doono oo soo dhameeyey gebile insha allah waxaan waxaanu harsan saylac baanu harsan hawlahanu wadnaa waa hawlaha caynkaas axmed xasan carwo agaasimaha guud ee banka dhexe ee somaliland waxa uu si aada u ammaanay shaqaalaha bankiga lacagta magaalada sidoo kalena waxa uu sheegay inay si weynka bangi ahaan xilligan ay uga howlan yihiin sidii qiimaha shilinka somaliland kor loogu qaadi lahaa waxaana uu dadweynaha reer somaliland u soo jeediyey in lala shaqeeyo islamarkaana ay ku kalsoonaadaan lacagta shilin somalilandka aad iyo aad ugu mahadnaqiya shaqaalaha bankiga boorame inay yihiin laamaha ugu hadalka yar ugu cabashada yar ugu shaqada badan aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa inay laamahaasi ay halkaasi oo ah gabadhi maamusho oo maamulka gabadhana aad iyo aad loo ammaanay oo aniguna aan ku mahadcelinayno oon leenahay halkaasi hawsha ka wado intaasibaa maaragtay dallaanta hawshiisa waxyaabaha ugu weyn ee baan ahaan aan ku hawlannahayna waxa weeye inaanu lacagta qiimaheeda kor u qaadno shilinka somaliland oo ah duruuf adag oo ina soo martay oo lacagtii inay ay noqotay lacag suuqa ka baxday oo in wax ku iibsano wax walba dollar sidii aanu kalsoonida lacagta shilinkeena u soo celin lahayd oo siday beri ahaan jirtay dadku ay garan waayaan dollarka marka loo dhiyo waa maxay lacagtani ay odhan jireen inay diidi jireen taasaanu doonaynaa oo suuqa aanu ka saarno lacagta dollarka ee suuqa wax lagaga iibsanayo ay noqoto lacag adag oo dibadda wax lagaga soo iibsado laakiin wadanka gudihiisa in shilinkeena la aamino shilinkeena lagu shaqeeyo taasiba waajibka ugu weynaana saaran marba tartiib baanu ku wadnaa waanu ku gaari doonaa laakiin dadweynaha waxaanu leenahay inay nala shaqeeyaan oo ku kalsoonaadaan lacagtooda oo waxaanay tahay warqad nin gaarisoo sameeyey ay tahay lacagtaasi lacag adag oo alaabta dibadda inooga timaado iyo lacagta dibadda inooga soo gasha waxaan ugu baahanay wax farabadan farabadan oo dibadda ka keenno laakiin tabaadhadii aynu waddankeena ku geeranaynay iyo hadhuunkeenii iyo baarishnaheenii iyo kiradeenii markaynu ku bixino dollar waxaa yaraanaysa wixii aynu waddanka horumar ku gaadhnaysay inaynu dibadda ka keeni lahayn taasi baan dadweynaha u soo jeedinayaa waa cimraan xuseen aadan telefishanka caalamiga star tv magaalada boorama